all for coming here tonight to greet our president, Hassan Sheikh Mahmoud. I want you to know that his presidency has signaled a new bright light for Somalia. And the renewed relationship between the United States and Somalia is a very important relationship, and it will be maintained by all of you in this room. Everyone in this room we're looking forward to you making an important contribution to the U.S.-Somali relationship, because as talented and as committed and as dedicated as President Hassan Sheikh Mahmoud is, he cannot do it alone. He needs you. He needs your help to build this relationship. And I just want to say that I've tried to build the relationship right along with you. And yesterday, President Barack Hussein Obama signed a bill into law. And the bill that he signed was a bill that I authored with my colleagues in Congress, and it's known as the Money Remittances Improvement Act. And this law will improve the regulation of financial institutions to make it easier for you to send money to your loved ones in Somalia. And we all worked hard on it, and some of us marched on it, remember that? Some of us wrote letters and we called for it, and now it has happened, alhamdulillah. And I just want to say that we got much more work to do. Is that right? And one of the people who is so excellent in helping lead our state forward and doing such a fine job for all of us and all of you is none other than the governor of the great state of Minnesota, Mark Dayton Kinzinger. Thank you, Congressman Ellison, a great champion for all of Minnesota. It's my honor to welcome to Minnesota President Hassan Sheikh Mahmoud. President of the Federal Republic of Somalia. We are all honored that the President would come to Minnesota immediately following this week's important White House Africa Summit hosted by President Obama. We commend the President and his administration for leading the recovery process in Somalia through his six-pillar policy. Under this leadership, Somalia is now witnessing unprecedented stability and is a legitimate government recognized by the U.S. government for the first time since 1991. As President, the state of Minnesota and the Federal Republic of Somalia have a very special bond. As many as 90,000 Somali Americans have made Minnesota their home. Forming here the largest Somali community in the world outside of Somalia. And we're very proud. Somali Americans in Minnesota are making very important contributions to our governments, our businesses, and our civic organizations. All of you are crucial to making a better Minnesota. We're also proud that many Somali Americans educated in Minnesota have been elected to leadership positions throughout Somalia at state and federal levels. Somali Minnesotans are playing very important roles in the betterment of both Somalia and the United States. Mr. President, we thank you for your leadership and we welcome you to Minnesota. I'm going to go to the hospital.
شري حرير خلاوة دلوسة إلا نوح وجلها إيه سيدي دل كزمالي وحلوه قولا مسكح كرتي لغالة انت اللي نكاد من كنتم ويهن مرهو إنا كله يرادو ونحوينا يوفدي ساعة ومرتبين ويهن وقتي وقايري هاي مرهو ونحوينا رأينا وكسر ويهن كعنا إنا ويسسان أوه ماسين بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بدك غير من صوتا أو هو رأيو جوبرنر كا يا كونغرس مان كا يا طمان جاريد دقيبه هذا كل دول من كلا الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من كل بعض طبعا إمادو وهاي محاوهاي مقالة من صوتا runtii aad iyo aad ayaa mar walba imaadana waxay ii gelisaa dhiiranaan dheeri ah iyo maxaa kale kalsooni badan aad iyo aad ayaan ku mahadcelinayaa muhiimadda aan meesha ku nimid waxay ahayd laba arrimood oo aad iyo aad salaan iyo maxaa kale ka sugu in aan dadka reer Minnesota aan briefing ama xog waran gaaban aan dalka ka siina iyo meesha uu umuriisa ay marayaan iyo inaan dhegaysano afkaartooda iyo muxuu ahay ideaska iyo caqliga dheeriga ay hayaan oo ay nagu biirinayaan si aan mushkiladda soomaaliya maalin walba tallaabo cusub aan ugu darro iyo haddii ay jiraan walaalo ka tirsan oo wax tabanaya inaan tabashadooda dhegaysano intaas ayaa akhyaar badan oo runtii aad iyo aad u qiimi badan oo maxaan ku ilaahday aad iyo aad dad maxaa waaye deganaanshi iyo cabli badan iyo rabitaan badan oo dalka soomaaliya wixii inuu hagaago oo toosa jecel ayaan is aragnay rabta in kalena waan ballansannahay intaasoo dhan waxaa aad iyo aad u sii dhammaystiraya kulankeenna caawa isugu nimiday haddii aan dalka hooyo oo in badan oo ka mid a xogtiisu aanay wax badan idinku seeganayn aan dib ugu noqdo waa laga yaabaa dadka qaabkiisa in ay dhahaan soomaaliya waa meel rajo beeshay waa meel aan rajo laga lahayn waa meel saana waa meel sida kale ah waa meel dagaala ka socdaan waa meel colaadan ku jirto waa meel dadku waxaas iyo waxa badan kaloo la mid ah laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dalka hooyo soomaaliya wuu socdaa dalka meeshii uu shalay joogay maanta ma joogo maalin walba mushkilad cusub mushkiladaan xalinaynaa mid kaloo cusubaa imaanaysa mid kaloo cusubaa imaanaysa ilaa aan ka dhammayno haddii aan la yihaaha mashaakilkeenna waxaan rabaa inaan ogaano dalkeennu bisha January ee soo socota ee 2015 sano ayuu dowladda waagi dowladda ay burburta ka soo wareegtay 25 sano dagaal ay ku dhex mareen dalka marka laga soo baxa marka mugdigaas si looga baxa banaanka loo baxaahay waqtiga kale oo ay u baahan tahay in lagu soo baxaahay waxaan umalaynayaa waa qiyaas kartiintuu leegyahay dalkeenna waxaan nimiday oo xilligii kumeelgaarka u dhammaaday ayadoo shaqo badanna lasoo qabtay xilligaas kumeelgaarka lafteeda oo aan meel cidla anaga aanaan u imaanin oo u nimiday ayadoo wax badan ay samaysan yihiin haddana
meeshii aan ugu nimiday maanta iyo meesha uu joogo aad iyo aad ayay isikala u kala horeysaa. Priorityski lixda ahaa ee gobernarka hadduu ka dhawaajinayay ee tiirarkii lixda tiir ee aan ballan qaaday inaan muhiimadaha ka dhigaynahay in badan way ka qabsanto wax badanna wiyi waa ka dhiman yihiin. Waxaan ballan qaaday sekuuritiga inaan wax ka bedelayno. Sekuuritiga dalka Soomaaliya maanta wuxuu leeyahay ciidamo weli waa yar yihiin, qalabkii loo baahnaa weli ma haystaan, weli waa muxuu ahaaye yani ma gaarsiisna moraalkooda iyo maxaan ku yidhahdaa tababarkooda iyo aqoontooda meesha rabay. Laakiin maanta waxaa jooga ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaah iyo booliiska Soomaaliya la yidhaah hay-ad ka shaqaysa arrimaha amniga oo dhammaantood u taagan in ay u dhintaan dalka Soomaaliya sidii ay dowlad ugu soo noqon lahayd. daqiiqadaasaan idinla hadlayaa meel cidla ah oo dhaxan ah. Shabaab baa wixii soo baxay iyo inay broodi ka abuuraan waa ku filan yihiin weli. Dagaalkuna muxuu ahay haddii military aan u dhammaado xataa dagaalka shabaab weli ma dhammaan, laana dagaalku wuxuu leeyahay wejiyo badan uu leeyahay, dhaqaalo uu leeyahay, bulsho uu leeyahay, wacyigelin diineed uu leeyahay, yacni qaybo badan uu leeyahay oo dagaalka ugu qabsamaya maaha midka military bas maaha. Kan militariga ilaahay idinkiis mar dhow waxaan rabnaa dalka Soomaaliya meel ka mida oo shabaab ka taliyo oo xeryuu ku leeyahay la yidhaahdo inaanu jiri doonin mar dhow aan rajaynaa. midka qaraxyada iyo baabuurta ismiidaaminta iyo waxa ana muxuu ahay isaguna muddo uu dhammaan doonaa. Inta qaraxyada iyo waxaad maqashaan waxaa aad iyo aad uga tiro badan inta la fashiliyey oo ama meeshii lagu rakibay ayagoo joogo loogu tegay ama wadada Soomaaliya muxuu ahaa lagu qabtay ama dadkii abaabulaya la qabtay ayaa aad iyo aad uga badan. Laba jeer aniga intaad maqasheen markii lay doorto laba maalmood aan joogay iyo markii dhawaay fila Soomaaliya laad maqasheen madaxweynaan dilaynaa soo aada. Laakiin waxaan rabaa toban jeer waxaa ka badan inta jeer oo anoo magaalada meel marayo ama meel tegaya inay khaarijaan isku dayeen oo laga hortagay oo la fashiliyey oo la baabiyey. Markaa nimankani tabar ma hayaan, boqolkiiba sagaashan oo dalkoodii wuxuu kusoo haray miidiya xildhibaanaha intii lagu dilay, nimaha inta lagu afduubay, qofaa muxuu suuqa soo maraya la dilay iyo wax la mid iyo way soo dambaatay hadda ilaah idinku socoto. Laakiin xoog militari oo dalka sii hayn kara nimankan maaha. Waxaan rabnaa marka dadka reer Minnesota laba waxyaabood oo aan rabo caawa inaan halkaad ugu baaqo waxay tahay laba: nabadda dalka. Dalka haddaanan nabad lahayn dowladna ma dhismayso, deganaanshiina ma helayno, mujtamaceennana sharaftiisa iyo karaamadiisa mar walba way kala dhinaane. Simbatiga loo hayo shabaab in la dhaafo oo kii haya ama gabadhii haydana la yidhaahdo waa mahadsan tahay, enough is enough, intii horaan la deeqday u kaadi. Waxaa kaloo muhiim oo rabaa idina idinka codsanayaa in la dhaafo ay tahay simbatiga loo haya cadifada qabaliga ah reer Hebel iyo reer Hebel. Reer Hebel iyo reer Hebel oo isdiranay 25 sano waqti ugu filan waaye. Dalkaasi reer Hebel keligiis qabsan kara ma jiro. Reer Hebel reer Hebelkaa ka adkaan kara oo guulka ugu dambaysa ka gaari kara ma jiro. Waan ku habsaanay iyaynaan ku habsaamin mar kale reer Hebel. Dowlad Soomaaliyeed oo wax taraysaa rabtaa waan ogahay. Waa maxay qiimaha ay kaa joogto dowladdaasoo ku iibsanayso? Waa maxay ma dhaafi kartaa caadifada reer Hebel? Qiimuhu kaas waay isku ognahay inaan hoos u dhigna reer Hebel oon magaca Soomaalinimada iyo dowladda kor usoo qaadno. Soomaaliya way ka bixisaa dibki ilaahay idinka sadaaliya. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan mar kale idiin mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dalkeenna sanadkii 2013 markii ugu horreysay waxa uu yeeshay
waxa la yiraahdo public school. Hooyada Soomaalida ee IDB-ga joogtaay cunugeeda ay u diri karto oo bisha markay dhamaato $10 keen aan la lahayn. Laba usbuuc ka hor magaalada Muqdisho waxaa la launchgareeyey jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. The first public university in Ghana after 24 years. يعني dad keen generation saamayna lumay tacliintii hakatay wixii go'ay mar walba mithaal waxaa jira oon soo qaado meelo badan aan ku soo qaado aad maqashan kaliya bal markaad meel fariisato dib u eego ka fikir shan sano wiilkii jiray 1999 maanta wuxuu jiraa 29 sano waxay u badan tahay wiilkaas inuu xaas leeyahay inuu caruur leeyahay weligiis iskuul ma aadin weligiis tababar xirfadeed ma baranin si uu u noolaado ma garanayo sida keliya uu noolaan karo waxa waaye boord wax xoog u baahan xamaali oo garabka saaro qaado wax kale uu samayn kara ma laha caruurtiisa bakeyri caana marku ma heli kariyo isagoo yaaban oo tuulad corner oo meel dhexe ku taala jooga haddii loo yimaado la yiraa walacaana hela soo bax muxuu ahaay bisha markay dhamaato $10 ilmaha aad muxuu ahaay gasca liidaa ugu gadataa ayaan diyaar kula ahay shaqadii qabanay wiilkaasi waa baxa waa shaqeyna qoraga akaa sida loo ridana aqoon iyo tababar weyn uu baan waa yaqaan mid kalena mid kale ugu yimiday wuxuu yidhi waa sidaan xaalada u tahaa marna kan baddaan aan garaynaayo markaba aanta soo qabsanno usbuuca dambe $100 haysataa dhalinyaradeena dib ku haysta iyo mushkilada aad maqlays waa saas lana maxaa daliil u ah taariikhda gobolka geeska africa waxaan ku meelan kumanaan sano la soo dhaafay weligeen burcadbadeed yaa maqlay soomaali ah marka ugu horreysay burcadbadeed taariikhdeeda la sheego waa duuftaasaana keentay umaynan dalan sarkamisliska duruufaha a meeshaas la gaarsiin maantana inaan ka soo noqono duruufaha dhinaca kale waa na gaarsiin karaa dalkeenu dal qani ah waayo 8 milyan oo hektar oo dhul ah oo waraable oo 2 wibiyo ordaayale iyo dhowr wibiyo kale muxuu ahay seasonal aan leenahay waxaan leenahay badda afrika ugu ballaaran 3,300 kilomitr waxaan leenahay xoolaha qof qof haddiina loogu qaybiyo afrika dadka ugu xoolo badanaana iskadaa muxuu ahaa dhulka hoostiisa wixii ilaahay uu noogu keydiyo ku jiro oo shidaal iyo gaas iyo mineral iskale iska badaan haddana dalalka adduunyada dadka adduunyada ugu faqarsanan ka mid ah waay maxaan saas u yeelnay waa dowlad la-aan barwaaqadaas kama faa'iidaysan karno ma tacban karno maalin walba muxuu ahaay dadkeena baahiya u dhimanayaane adduunyadana soo gaartoy hana soo dhacaan ayaan qabnaa hal cooperativo oo beereed ayaa soomaaliya waxay cunayso dhan ku filanay soo saarto 600 kilometer square waa dhulkeena badka dhulkeena badka baddeeduna waa 1.8 million oo square kilometer waa yacni waxa aan leenahay qaninimada aan leenahay ghaninimada allana intaasay la-eg tahay waxa naga hortaagan waa waxa kore oo weynan arki laanahay in waxa hooso yaryarkaa ku mashquulsannahay hoos madaxweyna jamhuuriyadda maalin walba dadan qaabilaa maalin walba dadan qaabilaa waa dhegeystaa yacni dadku haddii problemkooda uu ku xalismaayo madaxweynaha inay arkaan ay qaabilaan walan guud haddii madaxweynaha intay wax ka codsadaan wax uu qaban karo oo ka ogolaado wixii uu qabtana waa walan guud ayadan waxbay xamaynin laakiin madaxweynaha marka qof uu qof u yimaado visa rabaa visaan iyo qaado oo qof u yimaado tikitaan rabaa xajkaan rabaa hal iidin
ومدومي ما ذكرك إن أنا الأجازمة واحد ما لها ملح من الأجازمة واحدة أو إيساء وحاجة وقت جينا ونقدر يعني يعني دون فاضل كن كجها يدك يسوين وماشى وأروح لهم هاي دتك عارف أركا فدي وهاي دتك دريمي كرا أركي كرا دولة شقين يسوى حكسوه وبقي وحكسوه بنفيتس كأي دتك أولى لها دولة شقين ليس أنت ماشى فدي لهاي أدي أدي وقرك عارنا مركا حمر مركا تحلو ترى إن ترى دي روح قال إذا من ولا يان دون الدم هذا الله شقى يعنى الله بتاعي ذاك بقى للجري ولا بركعين محمد تولدي بقى للجري أضيهم بقى للجري أنت سوق بقى للجري وحمر بدن تعبرون حاجة أدي أبو حمر بدنه لكن شن إذا وعطت سنة ساس كسر جنا ما أنت ما يلعن كليه ما أنت ما يلعن شن إذا وعطت سنة أنت ساس ودعيس إلى نمك قف دلو أنت قرقة تقف كل صناعة كله إلى قف كريم من الله أو محكمة دي إن الجي إتهم الجي نهايو إلى أنك جارينو ونك من دلائه غير هذا غير دل أم أهان عيو بتكوك جرينا بتك سيسهل نما بحينه وارم وحبلنا نجا خلدم وحبلنا نجا دمن وحبلنا محوى هايدة وا حقيقة وا وانا طب وحو انت دشان القرآن هل مر أيوه بحمد دشان عنو قال عنو قال يركا يدور يجولي أبلش سعد كبرني هذه أنتوا استعجلوا وسعد وسعد ما وقف وضعه محلها وابد سعد أنتوا قصروا دي بدنا نستعجل هذا واسس على دبالك وادع يفير هذه الله دبالك يا مني لو استها ليش وفدينا مكعب دولتي ما كان دقاقنا وحدي هدين تفتلي لا طبعاني في وقت هدين دول ما دقاقنا وقفتنا ودولت غوري نمرك وحاربنا دولت وقفتي وابودينا دار لكن هدين محوى اللي يرادون دي ورياض غير مراقي اللي هجيكو قبسن غير سكجوك هدين انت مريقي اللي هدين انت عدقاقنا انت اسمي ذلك ارمعان دولدة صوماليا حكومة وحي كل عقارتي نين ميلا لقاضي نين بوزيشن متبير من سجوري واللي قالي غالها قف كان ماشي تقاي دو حكومة دوات اعتقتي وحا انا يعني انا قرأ وسنا نقول اوكي دب واجوري مالا كما آدن كما بحي ولبا هولا قارا ولما كان حيواتك جلتو ما تبك ماشا انا بدي منشيسي كسمي انت مساحتها لغا أبور انت سواد حسوحني قبل انا انت من جمهور صومالي يدل ما انا تنك مطال هذا انا ماشا قبيالك دا ايو وحيد انك قارسي سيدهين مرنا ما يصورنا ان انت سيقاتي سنتهي يعني هو السلس والقوانتهي قف صومالي لقى قف مالك عرضه ريالك مركا لسوق يا قف مالك عرضه قف ريالك يا من ريالك لما شغل لك إيريا دي ليلة دب جالك مسيطة دب مالا وعزم من شغل لك إيريا جل متكرا نشقه إيريا معاك معنا ما انت قبل متكرا سنة يا ما انت انت كان لك دعي دولة حكومة كبنة للصوت يسير ريالك وزير مالها ريالك وزير مالها هذا من الملايين ها سيف دعك ترى من الوزير على الوزير وعمين أنا هذا من مشارع مرهين ما أنتي لي أنا من مشارع بالرياض يا رب دون طاوعة نك الشيء ده كي بدش أقول مجالس أو يعني ده كي يبدأ أنا هين أنا ده كي يبدأ كمان بدش كل سلام قول اللي احنا نشبت يعني من المقدسة أرويا لكن تبقى أيوه قد شمد الشوق أبو هوت قد شمد الشوق
أنا أقول لك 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 أنا هذه لا تعتقد تقف واحد انطارا وقايلنا إلى واحد وجرى كاسة أنت أكيد قاري إن كاسنا أنت أسكب حنا مالدي إنه أو كي قرر لنا أن سوق هذا إنه أو واحد كهل لنا ترتك غير هذا الدرس كنا لا أنا لا ترت منه بل الدرس كنا لا يقارن الدرس كنا لا ترتك كذا عن قلمه أو سومالي سنة كان حواي جي بي دي بقى فرق سوق عين إقonomic حواي development مقال لمرة سنة كان مقال في structure على بس سنة كان مقال حانكور على أطياء وحلا ميتا إلى أن نرى استفتن كأن جرسيم هوس عن سوق عنه وكوكا لأن عمرها كرا عن لا ترتن أو درك كلا يقارلها كرا عن لا ترتن ولكن من دولد واحد دي جسبران لا بكون إن حي طول مكان ذلك ترك المقامات إن الله ما قلنا مشي هنا قرأت علي إلغاز جامع اليوم حانكو على مراق عرسو انت اللو ييرو بارلمان لو صوت إسئنا مردهين وحاق الله كنتكنا وفاس أنا أقول لك أنني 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 تولد يمحى قرعة يمحى المقارسة سنتاي نال كلمية نوعي واي وحاصل سؤال أفران ومحاكو لأن اسمه دي لكن إلهي إلي كيس دار الشغل يدع عيسى Vision 2016 حوكوكو ما سد احتراك وآه كونستوشن كان بروفيشنال كان كونستوشن وفاينل أو طبعا لغدي والله دمسترو نظام كفيدراليزم كهرباء وبلا ميتال كين لقد أنجليو إيو قاب كدورشوين كإيو حزبية البلد إن أيضاً لقد أنجليو إنتاس مركز الأسكدر وحالي إلى هذا ديمقراطيزيشن بروغرام وأنا لقد أنجليا يا إلهي إنكيس وحان رسو عريو الكلام أرنتا معمولة لكم الجار كعيسا ما يسمي يسير وحسو على نمان كي محيدة يقولون بوليتكس كشرحي بوليتكس بوليتكس و art of possibility صلواني بلك اللي بكني ستحي طبعا وحاقون لمذي إن أندغن جلنو نظام معمول أو هيد مهيد نوال الكاوسلس كيسل وحيسل سي اي او صوت ماذا اوود كم بحسن مدعويناها وزيرك ايو حل بارك ايو قطالي ليسو سي الله يرو ايا بيمد ايهي وانا بقرر ايسا الان كان كون سلال بقر اللحن كي الى كون سلال بقر اسلاشن كي صدن كسول دورد ايهي سلال سن يكو الى واتن سن انت با النظام دورد اللحي اوود وكم دورد اللحي كوامن تان لهي حتى تي ريد كيهي يتي كلابا شرق كستقو صومالي كجرائي وحو اذيبيا سيستم كان هايلي سنترلايزد كاو اديبي سيستم اود باسنتها هي شروط اود باسنتها دركين مرهين هل صبح واحد يقول لك دلك اود هل باهي وفدرال قفر باهي اذا سترسو اذا سكوت الدور دحي وانا بحساب ما نقبلو
legal framework waxaas lagu kala cadeyn lahaa kuka shidan ee gabadha caanaha suuqa keentay laga qaado baydhabo meeqaa muxuu ahay degmada baydhabo leedahay meeqaa gobolku baayo leeyahay meeqaa dowlad goboleedku leedahay meeqaa dowladda dhexe leedahay ma kala garanyo tuurada meeshaasi ku yaalla ceel bafroor hadduu ka baqo sidee la yeelayaa ma garanayo wax noo kala saaraya ma qabno sidaasaan nabo amaka waa yacina waa socoda dadnaasu issii dirmayna un issii khilaafi mayna annagu marka waxaan rabnay in nidaamkaas gobolada ee maamuladana la dhiso nidaamka sharciyadda oo muxuu ahay federalismkana la dhiso laakiin dadkii rabitaanka ay federalismka rabaan iyo cabsida dowladda dhexe xoog badan laga qabo waxaa lagu adkaystay federalism now hadda haddee annaguna mas-uuliyadna saarna waa dadkii dalka inaan ku hadno meel aan ka ognahay biri in oo dhibaatay ka imaanays masuul nidaamyada aad maqlaysaan marka ee kumeelgaarada ah maamulada smsmi waxaa keenta asbaabtaas maamulka kumeelgaarka in la sameeyo dadku si ay tala dhexdooda usii yeeshaan ayagu oo dowladdii ay adres garaysa rabitaanka dadka dhinaca kale realitiga inay dowladda adres garayso oo shuruucda ay samayso constitutionka la dhammaystiro nidaamyadii kale oo jiro dhan oo la dhammaystiro maalin walba doodahooda iyo discussionskooda iyo waxooda ay socdaan marka nidaamka aada maqlaysaan oo waa maamulada kumeelgaarka ee labalaboon kol saddex saddexda gobol u samaysmayahay muhiimadda ay leeyihin ujeedada laga leeyahy waa sidaas waa kumeelgaar nidaamkii iyo shuruucii saxda ee markay samaysmaanna muxuu ahay wixii saxda ahay ayaa samaysmi doona haddii aad la yihaahdo marka nidaamkaasi wuxuu ku salaysan yahay laba mabda mabda koowaad meel kasta oo maamul ka jiray oo talab ka jirtay in la xoojiyo ma ogiya maamulkaasi inaan wax loo dhimin waa mabda koowaad meel kasta oo aan maamul ka jirin waxna ka jirina inaan sidaa lagu daayina maamul loo sameeyo lagu saaxido dadka inay inta isku yimaadaan ay tashadaan wada fadhiistaan ay samaystaan maamul ayaga represent gareeyo oo hadhowna ay ayagu eedaan kay shalay wiilkoodii xaafadda ay maamulku u dhiibtaan hadduu ku xumaado eeddiisa ayaga iskale laakiin ayagu inay samaystaan dowladduna ay fududayso facilitationka ay samayso intaas waaye inta socotoo arkaysaan tiimanka dhexdeeda reer hebelaan dhinac loo riixay reer hebelaan dhinac kale loo riixay annaga waa nalaga tegey annaga waa nala waxeeyey qaybtaan lahayn nalama siinin nalagama dhicin war waxaan ka hadlaynaa waa systems ma aha koomba galley oo la kala qaybsanaya ma aha dadka adinka wax u garanayo oo adduunye casri oo nidaam dowladeed ka shaqeeya jooga please dadka la hadla u sheega ha dul qaateena waxaan way karsamayaan way dhismayaan waa la sii dharaya laakiin berri berri waxaa muuqda wanaag iyo dowladnimo waana gaarina daaa waxaa noo ballanaa ilaahay idankiis 2016 dowladdan markuu mandatekeedu dhammaado dowladda dambe bedeli doonta inay ku timaado doorasho ayna timaado dalka oo intaan aad iyo aad uga deganta dalku waa degan yahay mashaariic horumarineed oo waaweyn oo weliga dhicinaya dalka ka bilaabatay qaar haddana qaar kale ku socdaan 300 oo kilomitr oo ugu horreysay oo wadooyin highwaysa ayaa ka bilaabanaya dalka waxaa ka bilaabanaya 20 bridge oo wadooyinkaas ku yaalla ayaa dib loo dhisaya waxaa la dhisayaa wadooyinka beerta iyo suuqa isku xira oo beeraha siday xilliga roobka looga soo dhex bixi karaan dalkeennu maanta uu rajo fiicnaa u joogaa meel fiican uu marayaa war xun sheegaa ha dhegaysan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud